maalin wanaagsan asxaabta facebook iga daawanaysa dooda jimcaha galabta oo hadduu allaha awoodda la ogolaado shanta galabnimo afrikada bari marka ay tahay soo geli doonta qodobada aan ku faaqidi doonaa waxaa ka mid ah maamulka cusub ee joe biden iyo xisbiga dimuqraadiga ee dalka maraykanka la wareegay iyo siyaasaddiisa arrimaha soomaalida marka laga hadlo kumanaanka qaxootiga ah ee soomaalida ee markii hore maraykanka laga mamnuucay waxa xaalkooda uu noqon doono siyaasad ahaan maraykanka dowladda soomaaliya siduu ula dhaqmi doonaa ma soo celin doonaa ciidankii donald trump uu soomaaliya ka qaaday inahaasi oo dhan ayaan ku faaqidi doonaa halka saac ee dooda jimcaha ee galabta adna wixii fikir ah oo aad qabto fadlan halkan noogu reeb